kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muqaal cusub oo aad ka daawanaysaan xidigaha tube xogii ugu dambeeyay ee xaalka SSC ayaan eegayna iyo Puntland maxay uga aamusan tahay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya xaaladda adag ee Puntland ka jirta miyaysan ahayn dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin maxay uga hadli laayeen waa su'aasha ugu badan ee isweydiinayaan dadka ka soo jeeda dhinaca SSC waxaan eegayna dawladda federaalka Soomaaliya door intee leeg ayay ku yeelan kartaa daminta xalinta arintan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay dawladda federaalka Soomaaliya afkii ayaa juuqda gabay waxaana ay ka hadli laadahay si rasmi ah xaaladda xilligan ka jirta SSC qaatumo iyo Puntland dhexdooda oo u muuqata in doorashada saameyn xoogan ay ku yeelanayso dawladda federaalka ee Soomaaliya daawade waxaa laga rabay in ay soo dhaqaaqdo wafdi ay soo dirto sidii koonfur galbeed markii qalalaasa ay ka dhaceen ay wafdi culus ugu dirtay ilaa madaxweynaha uu tagay gudoomiyaha baarlamaanka isla markaana arintaasii xal loo raadiyay laakiin hadda dawladda Soomaaliya ka aamusnaanteeda laba arin ayaa loo qaatay xaaladda Puntland iyo SSC marka la fiiriyo in mar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya masajid uu ka dhaxadlay uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Puntland in qalalaasa ay ka dhacaan xilligii doorashada 400 ee qofood loo qabanayay ayaa 400 ee kun ee qof loo qabanayay ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu walaac ka muujiyay arintaasi in Puntland oo 25 sano la soo dhisayay 25 maalmood ay ku burburto arintaas waxay aad u dhibsaday dad badan oo reer Puntland ah oo tilmaamayay xilligaasi in madaxweynaha jamhuuriyadda uu doonayo inay burburto Puntland laakiin ay isagu habaarayaan oo Ilaahay isaga inuu ku celiyo wuxuu la damacsan yahay ayay sheegeen hadaba madaxweynaha jamhuuriyadda marka maadaama xukuumadiisa sidaas loo dhaliilay dib u gurasho inuu sameeyay ayay dadka qaar u arkaan oo madaxweynaha xilligan uusan ku dhiiran karin ka hadlida arinta sidaa daraadeedna madaxweynaha jamhuuriyadda ay tahay in fursad kale loo siiyo in habaanaan nabadeed uu uga hadlo xaaladda Puntland madaxweynaha jamhuuriyadda wuu ka hadlay markii SSC iyo Soomaaliland ay isdagaalayeen wuxuuna sheegay in haddii dadka oo nool aan la wada hadlin qabuuraha dushooda lagu wada hadli doono aad baa hadalkaasi loo wada jeclaystay hadal nabadeed oo oday Soomaaliyeed ka soo yeeray ayuu ahaa laakiin hadda waxaa muuqata intaasi aysan muuqan haddaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya beel ahaan xitaa reer Puntland waaye marka la fiiriyo dhinaca daarood haddana isagay kama hadlin dadka qaar aad bay arintan u dhaliileen waxayna sheegeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya tagitaanka Puntland haddii isaga iyo Saciid Dani khilaaf u dhexeeyo loogu diiday ma ahayn inuu ka aamuso xaaladda halista ah ee ka jirta Puntland sidaa daraadeed waxay u soo jeediyeen ra'iisul wasaaraha warqad uu soo qoro oo nabad uu ku baaqo caalamka uu ugu baaqo in arintan la soo farageliyo wax weyn inaysan ahayn haddana arintaasi ma dhicin hadaba reer Puntland iyagu waxay leeyihiin annaga ayaa isku filan oo annaga ayaa isxalin karna ma u baahnin dad nooga yimaada federaalka Soomaaliya xildhibaanadii ka soo jeeday SSC qaatumo iyo Puntland ee federaalka ku jiray waa yaaban yihiin intooda badan qaar waxay ku fureen kiis safiirkii Ingiriiska u fadhiyay magaalada Muqdisho laakiin intooda badan waxaad moodaa xildhibaanada in ay ka gaabsadeen arintan oo ay sheeda kala socdaan horaan waxaa u jirtay baarlamaanadii hore markii sidaan xaaladdu u cakirnaato in diyaarad ay qaataan xildhibaanada ka soo jeeda Puntland iyo kuwa SSC ay tagaan Garowe ay tagaan Boosaaso Qardho iyo meel kasta oo macquul ay tahay in lagu wada hadlo sida Gaalkacyo oo arintan laga wada hadli jiray isla markaana loo sheegi jiray in arinta biyo qabow in lagu shubo ay tahay sida wararkeenii hore aad ku daawateen daawadayaal waxaa muuqanaysa in laga gaabinayo xal u helidda arinta ka taagan magaalada Garowe ee xiisada cabsida ugu badan ee ay qabaan dadka nabada jecelna waxay tahay in gacan ka hadal ay isku beddesho doorashada hadii ay ku dhici weyso 8 January oo mucaaradku ay sheegeen inay hubkooda diyaarsadeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayuu joogaa arintana sababta uga hadli waayay arrimahaas ayaa loo badinayaa laakiin waxaa la dhahay xalka adiga ayaa raadsan kara markastana waxaa moodaa in xalka uu ku jiro dhinaca reer Puntland dhexdooda ama reer SSC dhexdooda inkastoo faragelin dibadda ka imaadaahay Soomaalida marka ay haystaan lagama maarmaan ay tahay faragelintii aan sameynayo ma Imaaraad aan sameynayo ma Ingiriis aan sameynayo ma Itoobiya aan sameynaysa ma dawladda federaalka kaliged aan sameynaysa ma maamul goboleedyada isku imaan doona oo xaaladan cakiran ka hadli doono lama yaqaano hadaba
دلك الصومالية ودل مذهب بنان لكن فرق لين تأدي أبو بدن تاعي حتى ضد أي رميسن جو آن كان إزدو مارس كا رير بدلان مربع نعكس عمين يا مر حكومة دكسو بحية مرك ملك الكسو بحية إن ضد أي كل جليهين أول دون يا إن على يصير لغو صارو ما ملك إس سي قاتمو إمام ملك بدلان وذا جيرك وذا إن لديدو أما ما ملك إس سي قاتمو إن مذهب بناني وهرو إن لديدين يا مركا تاسنو حكومة جنس هذا وذا قطر تجرتاهي إني آد أو كررتاي أو آد أو بضانتاهي هادبا وحينو إيجي إنا قار كميدا دادك أرمهان ولا عكمو جنيا سيدا آدك أوغا حدليا أو حايو أركان إن أي حلقان كدام بين كرتو مامولك بودلان أو شان يلاواتان كي سونا ينو كسو قدمني نباد واناق باشباش براعري أي كو عاني ماليين دادكو دا إيداد بضانو الصماليات أو دول كاسي كونول مرحلة دا سياسة ديت إكلا قولكا وحي كو تاليين إن إسي مدا يا مامولك أساسي خاتمو إن لغو احترامه غو آمدي أي غارين دورة شادونا وقتي غيدا سيديد دا جنايو لبادو كون لباتاني أفرتا كود دعضو سين نباد يدو أي مدحوينها يكو حيجين كيسا أي دوران أيان أفرتان يساقال مدنة يدو أي كم مقيهين تضوي طبان كي حلبان كإيمان شري غو بلادا صول سناق قيب أهان يعين ولي واحد سوتر يوررك كوا دن قان مدي إس سي خاتم ما يك قادة تي تدبي تبقى حلبان البرلمان كبنتلان كملت كملت شري إن قبل هذا إن سؤال سنة جي عين إن هبين كحالي واحد مقال هذا جرو شركوية شيء بالشدة الرئيت ك كلا هيد يعني بارس تبنتلان بي دي آر سي بونسا يسدو كله قيبة كم دعوة لمدة بنتلان واحد مركز كشرين قان مدى إس سي خاتم يسدو وصامين يو إن دور شدة بنتلان وحشة جن إن مركز سوتشي دي إنتو لسوتشي دينو ayuu horaysoo in go'aamada SSC lagu in ismada SSC lagu tixgeliyo go'aamada ay soo saareen iyo sidoo kale talajoodina ku aadan habka doorasho u dhici karto waa kan gudoomiyaha dalada bulshada rayidka ee Ponsa oo markaasii warbaahinta la hadlayo oo soo jeediyay warbartiyadka ka soo baxay habeenkii xalay shir ka dhacay xarunta PTRC bismillaahir rahmaanir rahiim anagoo ah gudi 10 qof aha oo xalay مدل يو كلن وضع تشيئة يسوى قمان قابيسي هاي أدع الباريستا يو هرمارين تابي دي عرسي قد قاس الله حل ساري إناي سوى أروريان سوى نهابيان مداشاس حالي لغو فلنقيي سامين تقو عنكي اسم مدى يمامو كي اسسي خاتوما يسوى سارتي أيام وحان سوى تشيدين دونا ورمرتيات كي قصو بحي قد قاس كو مدحوينها دولة بنتلاند ku maxkamadda dastuuriga ee dawladda Puntland ku gudiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada dawladda Puntland ku madasha musharrixiinta xilka madaxweynaha ee dawladda Puntland ku golaha ismada dhaqanka ee Puntland hordhac dawladda Puntland ee Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1998 waxaana lagu aasaasay hanaanka awood qaybsiga beelaha iyada oo ay wada dhisteen beelaha dega gobolada Mudug, Nugaal, Bari, Sanaag, Sool iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Inkasta oo dib laga kordhiyay gobolada qodobka 9aad faqradiisa 1aad ee dastuurka ay dhigayso dhulka Puntland wuxuu ka kooban yahay gobolada Nugaal, Sool, Ayn, Karkar, Mudug, Heelan iyo Sanaag. Balse ahdi qarameedkii 1aad ee Puntland lagu aasaasay wuxuu dhigayay إن مدو سدح سنة دورشو ديد ويني لغو قبطو سيدو كلا دستور كبنتلان اي مان تجيرا قضب سدحات فغرد ديسا سدحات ايا لغايا هنان كسياسة ديد دولة دي بنتلان وحا اوكو سليسان يهي قضو مباديدا هقامينيد اي هالك حرف را اي اسلا قضب كان فغرد ديسا سدحات او لغايا ترتن كحزبيدا بدن يحكم كا او لغو باهيو روكا او دن لحدي فبرايو لبادكون سدحيو لبادكون لبالاباتن لبادكون سدح لاباتن كي استيمادا SSC خاتمو وحي سو سارين قو آمو اي كو عدايين إن ايسان كميد أهاين مامولادا بنتلان إيا سوماليلان اينا لسان دونان مامول دولادا فدرالك هوستاقا سيدو كالا سدح لاباتن كي بيشان ديسمبر لبادكون سدح لاباتن كا استيمادا SSC خاتمو يهو غانكا مامولكا كميل غاركا waxay ku dhawaaqeen in aysan SSC khaatumo matalad siyaasadeed ku yeelan doonin doorashada soo socota ee Puntland aysan soo xili doonin 17 xilliban ee ka iman jiray gobolada Sool, Sanaag qayb ahaan iyo Ayn oo cusub halka kuwii hore u fadhiyeyna
aan loo kordhin karin sidoo kale uu san siyaasi ka soo jeedo goboladaas isu sharaxi karin xilka madaxweyne ku xigeenka ayna is casilaan labada xubnood ee goboladaas uga jira gudiga xalinta khilaafaadka iyo xulista waxa golaha shacabka lixaad ee Puntland hadaba xarunta horumarinta cilmi baarista Puntland BDRC oo muddo ka howlanayd arrimaha nabadaynta iyo dowlad dhiska Puntland oo fahansan qodobka 7 faqradiisa 2 ee dastuurka Puntland iyadoo horay u ogeyd in dowladda Puntland soo dhaweysay go'aamadii ismada SSC Khatumo ee 6 Febraayo 2023 sidoo kalena maanka ku haysa saameynta sharci siyaasadeed dowladeed waqti iyo bulsho ee ay Puntland u keenin karto iyadoo lagu jiro marxalad kala guur ah transition period qaraarkii ay mar kale ismada SSC Khatumo iyo maamulka ku meel gaarka ah ay gaareen 23kii bishan waxay qabatay dood cilmiyeed ay ka soo qayb galeen dadka ehelka u ah mowduucaas oo isugu jira waxgarad sharci yaqaano siyaasiyiin aqoonyahanno haween ganacsato culimo iyo dalada bunsa aga leeyahayna ahaa in lagu lafaguro sidoo kale lagu falanqeeyo saameynta go'aamadii ismada SSC Khatumo iyadoo laga eegayo saameynta sharci siyaasadeed dowladeed iyo bulsho si ay uga soo baxaan talooyin waxtar u yeelan kara dhinacyada siyaasadda ee doorashada kulugta leh iyo ismada dhaqanka intii ay socotay dooda waxay aqoonyahankii iyo waaye aragii ka soo qayb galay soo jeediyeen talooyin iyo tusaaleyn waxtar u yeelan kara dhinacyada siyaasadda iyo ismada dhaqanka BDRC oo si taxadar leh u ururinaysay aragtiyada kala duwan ee ay doodu ku qotantay oo ahayd 3 fikradood fikradda koowaad aragtida koowaad in doorashada waqtigeeda 8 Janaayo 2024 ku dhacdo oo ay madaxweynaha iyo ku-xigeenka soo doortaan 49 xubnood oo ay ka maqan yihiin 17ka SSC Khatumo aragtida labaad in dib loo dhigo doorashada inta lagu wada tashanayo xalna laga gaarayo 17ka xildhibaan ee SSC Khatumo aragtida saddexaad in 66 lagu galo doorashada iyadoo aysan cadayn sida loo soo xulayo haddaba madaxu waxay iska soo dooratay gudi ka kooban 10 xubnood oo isku soo aruriya iskuna dabarida go'aanadii madasha ka soo baxay hadaba go'aanada koow madashu waxay ku talisay in la sii wado taageerida iyo garab istaaga SSC Khatumo labo madashu waxay isla garatay in arintan oo soo baxday 6 Febraayo 2023 ay ahayd mid aan in horey wax isaga weydiin madaxda dowladda musharaxiinta madaxweynaha ismada bulshada rayidka iyo danayaasha arrimaha siyaasadda Puntland lagana gaabiyey saddex dadkii kulanka ka soo qayb galay 71% markii ay ka eegeen dhinacyada sharciga waayo aragnimadooda iyagoo ku salaynaya marxaladda siyaasadeed ee kala guurka ah waxay ku taliyeen in ismada iyo maamulka SSC Khatumo in lagu ixtiraamo go'aamadii ay gaareen doorashaduna waqtigeeda 8 Janaayo 2024 ku dhacdo si nabad ah iyadoo ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay dooranayaan 49 mudane iyada oo ay ka maqan yihiin 17kii xildhibaan ee ka imaan jiray gobolada Sool, Sanaag qayb ahaan iyo Cayn xubnaha guddigaas guddoomiyihii hore Axmed Cali Xaashi Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf Muuse Geelle Faroole دكتور صادق إينو دكتور محمد يوسف علي بشير أمان علي ميري نصرو عبد الرساق أحمد أحمد شيري أحمد دلد بونسا يهيئة بي دي آر سي وبالله